بسم الله الرحمن الرحيم. maanta barnaamijkeenu waa barnaamij qiimo leh oo aan ku falanqeynayno masjid taariikh weyn ku leh magaalada London oo ku yaala deegaan taariikh weyn ku leh. masjidkan ayaa awalkiisa hore wuxuu ahaa kaniisad oo la dhisay qarnigii 17aad ayaa la dhisay. deegaankani wuxuu taariikh weyn ku leeyahay. waa deegaankii ugu horeeyay dalka UK oo ay soo degaan dad dagaalo sokeeye ka soo cararay. waa deegaanka ugu horeeyay dad dagaalo sokeeye ka soo cararay ay soo degaan. waxaan ugu horeeyay oo soo degay mujtamaca loo yaqiinay French Huguenotska oo ka soo cararay dagaaladii ka dhacay France oo ka dhacay dagaaladaasoo ahaa Catholic iyo Protestantiga markay is dagaaleen. dad badan oo Faransiis ayaa ka soo barakacay. barakacayaasha ayaa waxay soo degeen deegaankan oo eber ah. deegaankan ayaga aasaasay, ayaga kaniisadan dhisay. kaniisadan sababta loo dhisay waxay ahayd boqortooyada ayaa waxay ahayd Catholic. marka maadaama ayaga ay Protestant yihiin waxaa loo ogolaaday inay kaniisada ayaga ay leeyihiin ay dhistaan. kaniisadaasna runtii wax yar kadib ayaa waxaa dhacday inay ka guureen xaafadii. waxaa la wareegay mujtamaca yahuudda oo ayagana ka soo barakacay deegaanada ruushka oo ka soo barakacay deegaanada ruushka. marka mujtamacii yahuudda ayaa waxay ka dhigtay masaajidkoodii ayay ka dhigteen oo sinagoga loo yaqaano. sinagoga kadibna muddo dheer kadib ayaa waxaa soo degay mujtamaca Bangladeshka oo isticmaalka Ingiriiska uu gumaysanayay. mujtamacaasoo badankoodii ka yimid deegaanka loo yaqaano Bangladesh Sileedka. waa deegaanka shaaha lagu abuuro. maadaama inta furdadii ahaan jirtay Docklandska, shaaha ayaa inta ka soo degi jiray. mujtamacaas Bangladeshkana waxay soo raaci jireen maraakiibta. sidaas ayay inta ku soo degeen ayagana runtii way camireen meeshii. sidaas yahuudii ayaa meeshii ka guurtay. masjidkana waxaa la wareegay mujtamaca Bangladeshka sicir qaali ah ay ka bixiyeen deegaankani. sidoo kale waxaa soo degay Soomaalida dagaalada sokeeye kadib. bulsho Soomaaliyeed oo badan ayaa degan, gaar ahaan waxaa soo degay dagaaladii SNMT iyo bare markuu dhacay ayaa mujtamaca reer waqooyi ay soo degeen awalan. kadibna koonfurta dadka ka yimid dagaalada sokeeye markay dhaceen ayaa soo degeen. marka waa deegaan taariikh weyn ku leh, gaar ahaan dadka qaxootiga oo dagaalada sokeeye ka soo cararay. masjidka waa kana markii aad fiiriso waa muddo 300 sano jira. marka magaaladan waa magaalo waxay ahayd awalka hore eastiga iyo westiga dhaqaale ahaan way ku tartami jireen inta meelaha furdada ay ahayd. laakiin dagaalada labaad markuu dhacay ayaa meelaha uu aad u duqeeyay ay ka mid tahay uu burburiyay, maadaama furdada ay tahay halboolihii oo dalka. marka burburkaas kadib ayaa waxaa laga dhisay bunuugta oo hadda oo bangiyada iyo waxaa. marka meeshii waa soo camirantay, laakiin hadda badankoodii waxa u badan maqaayado. sidoo kale meeshan taariikh waxay ku leedahay. waa meesha laga soo hal abuuray chicken tikka masala oo la dhahayo cuntada. maxaa yeelay chicken tikka masala waa cuntada ugu caansan Britain. waa number 2 ayay gashay. waxaana la yiraahdaa chef oo Bangladesh ah ayaa curiyay chicken tikka masala. waa magaalo deegaan taariikhi ah oo ay runtii dad badan ay u yimaadaan oo dalxiisayaal ah oo ay fiiriyaan masaajidkan xaaladiisa oo saddexda gacan isku dhiib noqotay, iyo mujtamacan oo gacan isku dhiibka ah ayagana mar ay dadkan soo degaan. si kastaba ha ahaatee waxaa la yiraahdaa martidii hore martida dambe ma jeclo. marka run ahaantii waxaad dareemaysaa ninka la yiraahdo Nigel Farage oo Reform Party-ga haysto. asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa qoladan Faransiiska oo hadda yimid inta qaxootiga oo dagaalada sokeeye ku yimid. asalkiisa awooyaashiisa meeshaas ay ka yimideen. haddana asaga wuxuu ku doodayaa in immigrationka la joojiyo
marka Soomaalidan waxay tiraahdaa martidii hore martida cusub ma jeclo marka mahmaahdaas ayaan ku soo xasuustay waxaad dareemaysaa dadkaas hore oo ayaga oo soo galootiga ahaa ayaa diidayo maxaa la dhahaa macna waxay diidayaan inay dadkan cusub soo galaan marka sidoo kalena mujtamaca Bangladeshka waxaas hadda u soo galay mujtamac bulsho Bangladesh ah oo ka yimid dalka Talyaaniga oo aad u soo galay inta oo maqaayado hadda ka furtay pizzeria la cucina iyo macna waxyaabahan oo dhan waxaa ka furay Bangladesh oo Talyaaniga ka yimid ayagana dad shaqaysanayo waaye kuwii hore waxay ugu duwan yihiin kuwii hore xaasaskooda ma shaqaynaynin kuwaan macal xaasaskooda shaqeeyo oo Italy ka yimid waa dad saacado badan shaqeeyo oo aad u xamaalanayo oo marka deegaankan waa deegaan cajiib ah mar horaan rabnay inaan sameeyno laakiin jawiga ayaa noo saamix waaya laakiin maanta waxaan dhahnay gar iyo gardaro dalooyinkiina qaata qabow wax walba ha ahaado iska sameeya maxaa yeelay waa meel taariikhi ah waa meel runtii sida gadaal ka arkaysaan oo loo yimaado dalxiis oo ay dadka arkaan oo ay ka bartaan maxaa yeelay waa masjid oo saddex gacmood isugu wareegay oo bilaa dagaal bilaa yani rabsho oo macna gacan isku dhiib ah haddana waxaan soo gudaha u soo galnay suuq caan ah oo ay asaaseen dadkaas loo yaqaan French Huguenots-ka ah suuqan waxaa la yiraahdaa Spitalfield Market waa suuq caan ah oo dadka dalxiisayaasha ay imaadaan oo ay ka gataan alaabaha oo qadiimiga waxyaabaha gacanta lagu sameeyay suuqan awalkiisa hore waxay ku gadi jireen xariirka oo ayaga gacmahooda ku sameyn jiray dad waxay ahaayeen farshaxanlayaal ah oo wax soo saarayaal ah xitaa waxaa lagu leeyahay boqortooyada Faransiiska xitaa waxaa lagu leeyahay boqortooyada Faransiiska aad ay ugu shalaayeen ama ay ka qoomameeyeen markii ay dadkan soo barakaceen maxaa yeelay wax yar kadib hal qarni kadib boqortooyada Ingiriiska ayaa awoodoodii aad u sarakacday maxaa yeelay dadkan French Huguenots-ka ah ayaa waxay qayb ka noqdeen warshadeyntii industrialization-ka marka aad iyo aad ayay ugu shalaayeen boqortooyada Faransiiska dadkan ay soo barakaceen maxaa yeelay faa'iido weyn ayay ka heleen boqortooyada Ingiriiska oo xitaa waxaa lagu leeyahay waa dadkii aasaasay bangiga dhexe dadkii qofkii ugu horeeyay aasaasay wuxuu ahaa dadkan French Huguenots-ka loo yaqaan saddexda gudoomiye ugu horeeyayna waxaa lagu leeyahay waa French Huguenots-ka ay ahaayeen sidoo kale dadka ka soo jeeda French Huguenots-ka waxay ku faanaan Winston Churchill anaga dhalnay abtiya u nahay marka taas ay ku faanaan marka waa dad wax soo saarayaal ah marka taasna waxay ku tusaysaa macna immigration-ka ama dadka soo galootiga ahi ay dhaqaalaha kor u kicinayaan oo xataa dadka hadda ka shaqeeya home office-ka meelahan oo kala la keenaa oo waxaa looga sheekeeyaa taariikhda dadka soo galootiga ah sida ay dhaqaalaha u kordhiyeen marka insha Allah haddana masaajidkii ayaan fiirinaynaa ilaahay rasuulku waa soo aragteen waa suuq camiran waa suuq waxyaabaha oo gacmaha yani oo farshaxan gacmeedka lagu gado maqaayado fiican ku yaalo waxa aad u jecel dalxiisayaasha macna wadamo badan alaabtoodii yaalo dad badan joogo marka anaga ahaan ka Soomaali ahaan waxay noo tahay ka barasho oo magaaladeeni Muqdisho iyo markii aan Afrika ku biirno oo ku biirnasay noqon doonto waxyaabo badan macna marka waa inaan ka baranaa dawladahan horumaray waxyaabaha fiican ay sameeyeen iyo waxyaabaha xun ay sameeyeen waa inaan macna iska dhaafnaa marka يعني برنامجيدان oo kale waxay noo tahay waxbarasho oo aan ka baranayno waxyaabaha u shaqeeyay dawladii horumaray iyo waxyaabaha aan u shaqeeynin marka anaga laftirkeena ka dal ahaan mesela magaalada Muqdisho Garowe Hargeysa iyo magaalooyinka dhan waxay fikrad ka qaadan karaan magaalooyinkan ama degmooyinkan marka waa inoo meel kale fiirin doona hadii Ilaahay raado
الرحيم haddana waxaan soo galnay gudihii masjidka waa arkaysaan waa dhismo aad u weyn dhismooyinkan oo kale wadankan waxaa loo yaqaanaa listed building waa in sideedii loo keediyaa oo loo dayactiraa sida arkaysaan dariishadahan waa weyn lama taaban karo waa in sideedii ay ahaadaan taasna waxay ahmiyad weyn u saaraan inay dhaxaltooyo u noqoto bulshooyinka kale jiilalka kale soo socdo ay u ogaadaan taariikhdoodii iyo maxaa yeelay qofka taariikhdiisii hadduu yaqaano waa sida geed xididadiisa ay u taagan tahay oo kale qofka laakiin taariikhdiisii iyo wixiisii hadduu ogeen waa geed aan xidid lahayn oo caleemadiisa iska dulduulaya waa kanaay waa dhismihii awalkii hore wuxuu ahaa kaniisad kadib bulshadaas markay ka guureen yuhuudi oo ruushka kasoo carartaa soo degtay synagogue ayay noqotay synagogue kadibna masjid ay noqotay oo mujtamaca walaalahayna Bangladesh ay iibsadeen lacag qaali ah ay ka bixiyeen dhismihii marka aragto waa dareemaysaa inuu sida kaniisad oo kale u dhisan yahay laakiin aad u qurxan yahay dariishadaha xataa markaa fiiriso waa dariishad qurux badan markaa fiiriso xataa inta meesha hoolka ah sida tiyaatarka ay dhisan tahay iyo nalkan shandaliga ah oo ku yaalo weyn aad u qurux badan yahay runtii waxa dhismooyinka casriga ah dhismooyinka hore waxaa moodaa dhismooyinka hore inay ka hal abuur badan yihiin ay ka qurux badan yihiin sidaas ay waxay u dhahaan macnaa old is gold yani wixii horaa dahab ah marka waa dhismo taariikhi ah anagana haddii aan Soomaalinahay dhismooyin badan oo taariikhi aan leenahay waa inaan keedsanaa oo aan dayactirnaa oo aan dhaqaale ahaan u adeegsanaa dalxiis iyo waxbarasho ahaan ay u adeegsadaan jiilalka cusub ee soo socda insha Allah tacaala waa muhiim in magaalooyinkeenii oo haysta dhismooyinka qadiimiga ah in la dayactiro oo la daryeelo oo insha Allah loo adeegsado waxbarasho dalxiis iyo dhaqaalahana kor u kiciya salaada duhurkii soo dhow insha Allah tacaala masjidka ayaan insha Allah waa kan hadhoodina insha Allah tacaala marka aan masjidka ka baxno waxaan u qada tagaynaa maqaayad ay Soomaali leeyihiin oo aad caan u ah hadduu Ilaahay yiraahdo oo daman la yiraahdo kaasoo ku tusinaya mujtamaca Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool hadduu Ilaahay yiraahdo runtii barnaamijkan jadwalkiisa marar badan ayay ahayd inaan hore u sameeyno laakiin jawiga ayaa noo saamixi waayay mar oo roob da'aya iyo mar baraf da'aya iyo mar uu qabow zaa'id jiro iyo laakiin maanta waxaan go'aansanay jawiga sidoo doon ha noqdo ama ha noqdo kuleel ama ha noqdo qabow ama roob badan hadda waxaan ku dhiiranay inaan barnaamijkii fulino kuwa soo socdana jadwalka markaan sameeyno jawiga si kasta hadduu ahaado insha Allah tacaala waa sameynaynaa barnaamijyadan si loo joogteeyo oo waa barnaamij waxbarasho wacyigelin ah oo ummadda ay ka faa'iideystaan insha Allah barakallahu fiikum